mas-uuliyaddii soomaaliya markii laga soo tago waxaa sii saaran iyaga mas-uuliyad soomaaliya horta waxay ku jirtaa dimuqraadiyadna ma gaarin weli waxay ku jirtaa waxa la dhaho state building process dal baa la dhisayaa dimuqraadiyaddii baa la dhisayaa dowladnimadii baa la dhisayaa marka mas-uuliyadda haddana saaran waxa waaye sida loo dhisaayo inaan ka wada qayb qaadano sidee la rabaa in loo dhiso meediyu waxaa la rabaa inuu dimuqraadiyadda siday u soconayso inuu tabantaabiyo khaladaad badan baa ka imaanaya fahamka dadka dhibaatooyin ka imaanaysa dadku in ay reere u tartamaan way yaqaanaan laakiin ay asxaab u tartamaan way ku adag tahay axsaabta hadda hana qaada geyiga soomaaliya waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a marka hadda kenya tegtid axsaabta marka ay ka shaqaynayaan gobollada kenya iyo markay soomaaliya ka shaqaynayaan xataa kala dabeecad yihiin macnaha gobollada soomaaliya north eastern markay ka shaqaynayaan maxaa yeelay dabeecadda qofka soomaaligaa weli waxay ku salaysan tahay nidaamka qabaliga nidaamka gaarka nooca oo qabaliga uu ka baawar fuulsan yahay nidaamka kaleeto hadda modern society-gu ay u dhaqmaan ama bulshada isugu xiranta dabeecaddaas gaarka aan leenahay wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo dad u turaaya in ay ku noqdaan sidoo kale dadku meel hadday isugu yimaado kulli ha wada ficnaadaan nina ma oranayo laakiin sida hadda la sheegay guddigaas loogu talagalay marka ugu horreysa inay siiyaan saxufiyiinta saxda ah oo maray exaamkii iyo wixii la rabay in lagu qabto waa qodob laakiin haddana adduunku waa meediyuhu wuxuu iska noqday dad aadan garanayn oo dalkaba joogina hadda dadka ugu af dheer sooma oo yaa qabanayo kuwaas su-aasha meesha imaanaysa kuwaas cidda qabanaysa waxa waa idinka inaad noqotaan dadka attractionka oo dadku dhegaysanayaan inaad idinka noqotaan runtii waxaa jira warbaahino aada u shaqeeya puntland oo runtii ay habboon tahay in la ammaano oo ka soo warraba dadka iyo duruufahooda raad iyo deljir hadduu halka joogay si gaaraan u ammaanaya runtii wuxuu tagaa meelaha fogfog wuxuu soo sameeyaa documentary wuxuu soo waraystaa bulshada waxay noo sahashay wax badan oo waqti nooga bixi lahaa inaan annaga wufuud u dirno inay mararka qaarkoodna soo gaarsiiyaan oo go-aano lagu qaato waxaan rajaynayaa meediyuhu inuu sidaa u kobco waxaan rabnaa runtii dadka weliba ka shaqeeya magaalooyinka fogfog waxaa loo baahan yahay waa sax qofkan markii la yidhi waa madax bannaan tahay waxaa soo gelaya aragti dhinaca oo sida businesska inuu u shaqeeyo kama marna qofku si uu shaqadii u wato laakiin haddana waxaa la rabaa waxyaabaha flavor kale oo dadku ay xiisaynayaan mararka qaarkood inay ku khasban yihiin waa dhici kartaa laakiin haddana waxaa la rabaa inay wax ku daraan haddii adiga wax soo jiidasal aa sheegtid inaa wax kaleoo dadka dantiisa ayna ku dhex hadda ma soo idaacadaha markaa ardaan si u socdaanba intay istaagaan xayiisiis ku darsadaan soo ma ya markaasay warka haddana sheegaan way isku dhex jiraan marka waxaan u baahannahay waxyaabo dadka runtii dantiisa ah inaad soo tabisaan oo mararka qaarkood la helo waraysiyo xaqiiqada taamanaya ama warbixinno bulshada ka warramaya xogteeda saxda waan dareensanahay waqtiga lagu jiro inuu yahay waqti runtii culayskiisa leh burubugaandadu ay noqotay shaqada ugu fiican ee hadda laga shaqaysto waxa kan barihii bulshada ay ka xoog bateen meediyihii formalka ahaa waxaasoo dhan waa xaqiiqo jirta oo u baahan in wax lagu dhiso laakiin dadka formalka ah ama dowladda ama ururada rasmiga ah ma la rabo in ay u muuqdaan inay u shaqeeyaan sida marketka markaas yaalla waxaa la rabaa inay u shaqeeyaan sida loo aasaasay ee mas-uuliyaddu ku jirto oo ah dhismo bulsho caafimaad qabta isku kalsoon dhaqaalaheedu degan yahay xasiloon amni leh dimuqraadi ah oo mar walba waan uga mahad celinayaa puntland hay-ad kasta xilligeeda markuu dhammaado inay isdoorato kuwa dowladda keliyaba ah kuwa aan dawliga ahayn ee bunsa iyo maxaa layihahdaa map oo hadda saddexdii sano markay dhammaatay kuwo badan oo degaanada kale ka jira xataa kuwa soomaaliya ka jira oo la dhaho magaca somaliya city kuwa iska jooga soomaa kuwa aanu intaa maqlaa aan ka dhaqaaqiba meesha oo cididooran yaa iyo noloshii marka intaa laga soo tago mas-uuliyaddii soomaaliya markii laga soo tago waxaa sii saaran iyaga
مسؤوليه صوماليا هرتو وحي كجرتا ديمقراطيه ما غارين ولي وحي كجرتا واحد لو ستيت بيلدينج بروسيس ضلبا لا دسايا ديمقراطيه ديبال دسايا دولتنيمه ديبال دسايا marka masuuliyadda hadda nasaara waxa waaye sida loo dhisaayo inaan ka wada qayb qaadano sidee la rabaa in loo dhiso mediyu waxa la rabaa in uu dimuqraadiyadda sidee u soconayso inuu taban taabiyo khaladaad badan baa ka iimaanaya fahamka dadka dhibaatooyinka iimaaneysa dadku in ay reer u tartamaan way yaqaanaan laakiin ay asxaab u tartamaan way ku adag tahay ahsaabta hadda hana qaada geeyiga Soomaaliya waxyaabaha aan la yaabo waxa kamid marka hadda Kenya tagtid ahsaabta marka ay ka shaqeynayaan gobolada Kenya iyo marka Soomaali ka shaqeynayaan hadda kala dabeecad weyn macnaheedu gobolada Soomaal North Eastern marka ka shaqeynayaan maxay yeelay dabeecad qofka Soomaaliga wali waxay ku saleysan tahay nidaamka qabiliga nidaamka gaarka nooca qabiliga oo ka baawar fulsan yahay nidaamka kale oo hadda modern society ay u dhaqmaan ama bulshada isugu xiranta dabeecadaas gaarka aan leenahay wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo dad u turaaya in ay noqdo sidoo kale dadku ma hadda isugu yimaado kulli hawada ficnaadaan inna ma oranay laakiin sida hadda la sheegay gudigaas loogu talagalay marka ugu horeysa inay siiyaan saxafiyiinta saxda ah oo maray examkii iyo wixii la rabay in lagu qabto waa qodob laakiin haddana adduunku waa mediyuhu wuxuu iska noqday dad aadan garanayn oo dalkaba joogina hadda dadku ugu af dheer Soomaa oo yaa qabanaya kuwaas su'aasha meesha imaanaysa kuwaas cidda qabanaysa waxa waa idinka inaad noqotaan dadka attractionka oo dadku dhageysanaya inaad idinka noqotaan runtii waxaa jira warbaahino aada u shaqeeya Puntland oo runtii ay habboon tahay in la amaano oo ka soo warraba dadka iyo duruufahooda raad iyo diljir hadduu halka joogay si gaar ah u amaanaya runtii wuxuu tagaa meelaha fogfog wuxuu soo sameeyaa documentary wuxuu soo wareystaa bulshada waxay noo sahashay wax badan oo waqti nooga bixi lahaa inaan annaga wufuud u dirno inay mararka qaarkoodna soo gaarsiiyaan go'aan lagu qaato waxaan rajaynayaa mediyuhu inuu sidaa u kabco waxaan rabnaa runtii dadka waliba ka shaqeeya magaalooyinka fogfog waxaa loo baahan yahay waa sax qofkan markii la yiri waa madax bannaan tahay waxaa soo galaya aragti dhinaca oo sida businesska inuu u shaqeeyo kama marna qofku si uu shaqada u wato laakiin haddana waxaa la rabaa waxyaabaha flavor kale oo dadku ay xiiseynayaan mararka qaarkood inay ku khasban yihiin waa dhici kartaa laakiin haddana waxaa la rabaa inay wax ku daraan haddii adiga wax soo jiidasho la sheegtid inaa wax kale oo dadka dantiisa inaa ku dhexda hadda ma soo idaacadaha marka ardaan si u socdaan bintay istaagana xayisiis ku darsadaan Soomaa ya markaas ay warka haddana sheegaan oo isku dhex jiraan marka waxaan u baahanahay waxyaabo dadka runtii dantiisa ah inaad soo tabisaan oo mararka qaarkood la helo wareysiyo xaqiiqada taamanaya ama warbixinno bulshada ka waramayo xogteeda saxda waan dareensanahay waqtiga lagu jiro inuu yahay waqti runtii culayskiisa leh propagandadu ay noqotay shaqada ugu fiican ee hadda laga shaqeysto waxa kan barihi bulshada ay ka xoog bateen meedihii formalka ahaa waxaasoo dhan waa xaqiiqo jirta u baahan in wax lagu dhiso laakiin dadka formalka ah ama dawladda ama ururada rasmiga ah ma la rabo in ay u muuqdaan inay u shaqeeyaan sida marketka markaas yaalla waxaa la rabaa inay u shaqeeyaan sida loo aasaasay ee mas'uuliyaddu ku jirto oo ah dhismo bulsho caafimaad qabta isku kalsoon dhaqaalaheedu degan yahay xasiloon amni leh dimuqraadi ah oo mar walba waan uga mahadcelinayaa Puntland hay-ad kasta xilligeeda markuu dhamaado inay isdoorato kuwa dawladda kaliya ah kuwa aan dawliga ahayn ee Bunsa iyo xaaliyada MAP oo hadda saddexdii sano markay dhamaatay kuwa badan oo deegaanada kale ka jira xataa kuwa Soomaali ka jira oo la dhoobay magaca Soomaali sidoo kuwa iska jooga Soomaa kuwa aanu intaa maqlaayo ka dhaqaaqay meesha oo xidid dooran yaa